ميو بربري عيدانكي أود بدناء سومالي لان أي سودي سيسي لبا إيو صدنكي سندودي أغودن بيسي محاسي كجرا وررك شيغايا إنو كغوري فريسينكي ويناء وكلها قلبيت كغوبل كصول عيدانك سومالي لان وحا إسبدلي أراكتدي شعبك سومالي لان الدفاع لغا صوب بلابو بشي سيديدات شنية لباتن كيدي لباتن لباتن إيا صدح وحانا دقا برشيي ورر سيو جوك تألوغ لو داقو براها بلشادا كواسي oo muujinaya in ay Soomaaliland burburtay sida oo kalena waqtiga haadirka ah aanay haysanin ciidan qaran oo difaaca xuduudahaada. Habeenimadii xalayna waxaa si weyn loo faafiyay warar sheegaya in ciidanka Soomaaliland gudihiisa ay diriri ku dhaxmartay fariisinka oo hadaba maxaa ka jira wararka sida weyn ay shacabku ugu jahwareersan yihiin ee ka soo baxaya bariga Soomaaliland warbixinteenna ayaynu ku soo koobayna adoo kaliye ay Soomaaliland leedahay oo ah wanta magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ayaa meelo kala duwan ka soo weeraray shacabka Soomaaliland waxana koob ka ah dhinaca baraha bulshada oo ay kula wadaagaan warar ka jahwareeriya ama se lama filaan iyadoo ay had iyo jeer ay ka duulaan in ay shacabka iska horkeenaan Soomaaliland iyo sida oo kale إن أي سمايان ورر نيات جبناية أو كالسوني درقة موجناية عيدان كقران كأي الدفاع قبل الله باريقة جمهورية دا سومالي لان و أي وقت كان حادر كأه يقود دولان كويهين وچيد كودوني يهي إن أي كسمايستان مامول كمدح بنان سومالي لان انتهادا كالي سي أي هدف كود أغاران وإن أي سمايان لبادان قضب أي وقت كان أي كوهو لانيهين لمبر كو ويرهدا اي غلابيحين ايان دادك شعبك اه اي كو داقان چي دا غوبل کا سول اي قيبا كميدا غوبل کا توغدير ايو سيد او کلين اي مچار حبابيان شعبك سومالي لان قودهان با كواسي او اي ورر وحبا كميچران كولا وداق ايان براها برشادا حاس ايشي اي دادك انو رومايستان انتو دا بادان iyadoo sidaa tahay waxa jira xubno masuuliyiin iyo isugu jira shacab oo ku dhex jira shacab had iyo jeer aan faafiya warar waxba kama jiraan iyadoo aan la iska filayn inay yihiin kuwii la iska ilaalinayay ama see qarannimada iyo sidoo kale jiritaanka jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo horjeeday habeenimadii xalay ahaana waxa hawada dib loogu soo celiyay kolonyo gaadiid ah oo soconaysa kana tirsan ciidanka Soomaaliland taasi oo waqti hore la duubay xilligii ciidanku uu ku sugnaa fariisimada duleedka magaalada Laascaano iyadoo oo la sheegay in ciidanka Soomaaliland ay istileen dirir xoogganina ay ku dhex martay fariisinka weyn oog kadibna ay halkaasii ka guureen oo u digo rogteen magaalada Caynaba fariisimo ay ku lahaayeen hase yeeshee wararkaasi oo ay warbaahinta xuquuqal u kuur gashay ayaa dhamaantoodba waxay noqdeen waxba kama jiraan iyo kuwo lagu majaro habaabinayo shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland sida oo kalena lagaga niyad jabinayo difaaca ciidanka qaranka iyo inay ku kalsoonaadaan falsafada lagu kala dilayo dadka reer Soomaaliland waxaa si weyn u isticmaala siyaasi garaad jaamac garaad Cali oo inta badan beelaha Soomaaliland kala gura isaga oo qaarna soo dhaweysta sida oo kale qaarka kalena u muujiya cadaawad iyo inay iyaga dirir gaar ah kala dhaxayso hase yeeshee isagu ma kala jecla ee ujeedka iyo siyaasadda uu leeyahay ayaa ah in uu gaaro hadafkiisa oo ah inuu helo gobollada bariga Soomaaliland oo ay wax la qaybsato beesha bariga burqo waana rajada keliya ee ay xulufada bariga Sool waqtigan xaadirka ah ku heli karto maamulka madax bannaan Soomaaliland maadaama oo labada gobol ay sheeganayaan ay ku leeyihiin laba degmo oo keliya taasina waxa weeyaan siyaasadda ay ku doonayaan maamulka madax bannaan Soomaaliland iyo sida ugu dhow ee ay ku heli karaan oo ah in shacabka iyo beelaha Soomaaliland ay isku duuban isnacsiyaan iskana horkeenaan iyagoo qaarkoodna soo dhaweysanaya qaarka kalena u muujinaya in cadaawad gaari kala dhaxayso siyaasadan ay ku mucaamilayaan xulufada bariga Sool iyo huwanta magaalada Laascaano oo isgarabsanaya ayaa ah mid shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ay u nuglaadeen waqtigan xaadirka ana lagaga shaki geliyay ciidamada militariga ah ee Soomaaliland oo ay sheegeen in ay burbureen oo magaalada Laascaano guuldarro xoogani ay ka soo gaadheen hase yeeshee wararkaasi waxba kama jiraan weeye dhammaantood ciidanka qarankuna waxa uu leeyahay awood aanay iska caabin karin isaga oo aan reer ahayn waxana ay sugi kari laayihiin inta ay fulinayaan hawlgallada ay u madlan yihiin saddexdii bilood ee ugu dambeysayna u diyaar garoobayeen wararka waxba kama jiraanka ah iyo kala qoqobka beelaha Soomaaliland waa difaacooda iyo siyaasadda ay rajadooda ku gaadhayaan
waxana la gudboon shacabka iyo dadweynaha reer Soomaaliland war kasta oo ay helaan ba in aanay buunbuunin sida oo kalena u arkin inuu xaqiiqo yahay ciidanka militaryguna waxa uu ku sugan yahay dhamaanba fariisimadiisii sida ila sirdoon oo ay warbaahinta xuquuqal helaysa sheegayaan waxana ay ugu diyaar garoobayaan gulufka garoowe iyo duulaanka magaalada Laascaano oo ay diyaarinayeen 3 bilood ee ugu dambeeyay